magalada ceergaab ee xarunta gobolka Sanaag waxa habeenimada xalay si weyn looga xusay xuska sanad guuradii 6-daad ee kasoo wareegtay 26-kii Juun 1906-kii oo ku beegan markii ay Soomaaliland xornimadeeda ka qaadatay gumaystii Ingiriiska waxana munaasabadan oo ay Misir Sara loo soo agaasimay ka soo qayb galay wasiirro ka tirsan xukuumadda Soomaaliland mas'uuliyiinta maamulka gobolka ee degmada ceergaab oo madax dhaqameed Uqaal Salaadiin haween aqoonyahan iyo dhalinyaro tira badan ugu horeeyna waxa halkaasii ka hadlay bare saabka gobolka Sanaag Maxamed Axmed Caalin Timbaro iyo maayir ku xigeenka degmada ceergaab oo Saalax Ismaaciil Cabaase uu ka sheekeyay maalintaas iyo qiimaha ay leedahay sidoo mudanayaal iyo marooyin caawa xafladdeennu waa xuskiil sanad guuradii 6-daad ee 6-daasanka Juun waa laga yaabay in qaar Sweden talo maxay ahayd nin ragina uu garanayo nacas loo sheegi maayo waxaynu maamuusaynaa xafladdaas 1906-kii kulli rag badan baa la joogaa oo maalintaa joogay rag badan oo caruurtii guriga lagaga yimid ahaana waa joogaan oo aan ka mid ahayba waxaa xusid mudan inaan arrintoonu ahayn goosasho sida dadka qaar u sheegaan waxaanu lahayn meelo la soo noqonay ee cidaynu isku dhaganaynaan wax kala goosanimo jirto Soomaali waa Soomaali meel kasta ay degto magaca diinta afka inta dhaqanka intaba waynu wadaagnaa si laakiin carabi waa 25 dowladoodu dee dowlad waliba waana wada carab dowlad weyn dowladdeedaan iska tahay Soomaali cidna kala gurta mooyaan cid isu kaayo toliso isu kaayo qasbisaana ma jirto mana ogolaanayno cid kasto arintaas isku dadana waxa la leeyahay dhuftaa dib isaga laq waa go'aan dadweyne qarannimada jamhuuriyadda Soomaaliland waxay noognahay Soomaaliland maalintii ka xorowday gumaysigii Ingiriiska 26-kii Juun 1906-kii ilaynu ahayn curadka gobonimada qaatay ugu horreeya oo aynu inagu curad u nahay inta qaatay gobonimada maanta halka ay noo taagan tahay ka soo liicmayno ka soo noqon mayno waa sii haynayna oo kalena waxa iyaguna halkaasii ka hadlay xubno tiro badan oo isugu jira madax dhaqameed Uqaal Salaadiin aqoonyahan haween iyo qaar ka mid ah odayaashii xilligaasi goobjoog u ahaa habeenkii xornimada ee 26-kii Juun 1906-kii oo ka sheekeyay wixii ay arkeen aan ku garanayo maalintii calanka la taageeyay anigu magaalada jooga ayaa gaal soo halaabay dadna waxaa la yiri gaali baan halka ka hadlay gaala kaxay calankii Soomaalida ayaan qaatay waxaan tegay meesha leeda xuraaxur ama kalaf yar haddeerna dadku yaqaaniin fiqi fuliye meeshii baanu habeenkii calankii ka taagnay xaggaas u socota waa luma socon haddii wax kastaa dhacaan wax kastaa arko halka haddii u gelbay madaxweynahaas waa nin wanaagsan kama shaki qabna madaxweynaha runtii meel dhiiran buu iska taagay halkuu iska taagay waa wada maqlay isaga waxaan leenahay ha jiro ha jiro 1900-kii 1900-kii Soomaaliland 6-daadkii sidii aynu ahayn sumcadeenni adduunka halkaas ka aan joogno sad weyn baa u dhexeeya sad weyn baa u dhexeeya istiqlaalkii 60-ka haddaan tuusigu Juun habeenkaasi fihiisa sidii xaalku ahaa sawir gaaban ka dhiibo Soomaaliland idilkeed xornimaa alla siiyey sahal bayse u dhiibtay sahal bayse u dhiibtay si kastoo wax noqdeenba haddii saaka aan hayno saatirka ma hadaale caawa habeen farxadeed waa 26-kii Juun waa habeenkay baxday sareeya u calankeenna ka nasiib ka nasaar waa habeen qaali ah caawa 26-kii Juun 1906-kii caawa oo kale ayaynu calanka qaadanay calankaasna cayaar kuma inaan helin rag badan baa u soo dhintay gabdho badan baa u soo dhintay kharash badan baa inaga kaga ba'ay inaga kaga burburay
سياسات بدن بينو قلي مر مر يمسكحها وينو كبابين ساسين دو جبني ماذا كهلا وهبين عادي يا دو قيمة بدن وحين أستارو تهي وها عينو هاي يقول رئيسي أقعد تحرر ماذا إلينو إلقنا هاي أدوك مع أفريقيا ودبوا ولا يوجها مع أدوك ودب. قبل قبلنا وحال كاسي هذا الكيسية كلا الدنبي وسير هذا وسير هذا عدالة دارني يرضى عيارها وسير كدستور كيسيدو كلا وسير كحجين كوسير هذا جديد كيهرومر أنت كدد كيولي بسيدو كلا فيين كمدحوينان سمالي لانو. مرد عيسو من السور تو عيسو من تري تو تو إن ذلك الجمهورية السومالية لان عمر لباد ملك له هو كنت وهم قلتها هو أما هو ملك له تجو ما أنت أنا وحقر كن هو جامين يا مدحوين المشاهدة مدحوين المسبيح عبدي وجو جو جوها وهربيرو جلاي وهل جندرو جلاي إنه ذلك يقر كن دي بسوعليه لوجا بقي مايو عيد كزدا وكتل أمبيسا أما كيف فكر إسا أما هذا الحيسانة ما تشرتو واحدة بقوا من نماي سومالا ودل شرا وانا دل شري دونا حفلة دينا تاني وحي كوصاب سنتهاي إنا نوين إنو لحي اللبا تنكي جون مالتا نحوري بدل الصو نغرني أو إنو كقادرني إنجريس مدينة وحوية والله صو الله بشو مدينة ومالتا نحوري بدل قادرني أو إنو كقادرني كوميستيهي إنجريس كا واللودتاي قرانا يا قران نمضا إن وحا صو حول وصو مرأي مانتنا وغرغر كذا هايو مدي صوم حالا هاي دقالمي واغران ايسانو مدحوينيه انه ايه انت الركاب كي ساهيبا انان ميل سهلا او ضيعان او دبعسن اي قين ايسو واحدان يلوغو تيرتو امبينو دادكالي وداقي كرا واحكالي ما وداقي كرو تلادان اووي انقان حيسا ومترو مد وحاويان ادقاريه اي وحاويان ميل تقي سماها waxaan halkan hambalyo uga dirayaa umada Soomaaliland meel kasta ay joogtaba waxaan leeyahay hambalyo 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 munaasabada 26ka juun hore looga hadlay waa maalin qiimo leh waa maalin karaamo leh waa maalin sharaf leh waa maalin culus waa maalin ay leeyihiin dadweynaha reer Soomaaliland waa maalintii ugu horeysay ee dalkii loo oran jiray British Protectorate Somaliland oo xornimada qaatay waa maalintii ugu horeysay caasimadeena laga taagay calan waa maalin u qaranta in aad iyo aad loo xuso dadar heshiis sahayni waxbana wada ciyaari maayaan waxbana kale isku darsan maayaan isku tagi maayaan taamas gaad hal galiyo madaxweynaha milyoon qof dhaxmaraya oo gaariga qorta kala soo baxay baatayga madaxweyne kariya lagu ilaalinayo dooranaya uga bixmayno dhigiisu horan ugu soo hooyay imigana uu sidoo hadlay waa maqleysan madax iyo baawul xidheen uga baqayna ma jirto dadweynuhu raaxiski jiyo khaasatan dhalinyarada lagu laadiya yaan maskaxda laydiga xadin inta YouTube ba ku jirtaan bal analyze gareeyo waxa ku jira horeeta maanta la helay waxaan leeyahay dhalinyaroy idinka oo dhalinyar waa inaad ku faraxsan munaasabadan ayaa socotay tan iyo 12kii habeenimo oo ku beegan xilligii calanka guumaysta ingiriiska la rogay lana saaray calankii Somaliland Cabdiraxmaan Axmed Ilsir Star TV Ergabo